magaalada qarriga xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxa ka furmay galfadhigii 8-aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Qardho 6 bilood bamar galfadhiga kan maanta uga furmay golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dawladda Puntland oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dawladda Puntland Maxamed Damcad sidoo kale iyadana waxa kalfadhiga kan xildhibaanada golaha deegaanka waxa ka soo qayb galay maamulka gobol Karkaar haweenka gudiga ka xaafadaha degmada Qardho iyo waliba wax garad kale intii kalfadhigu socday ayaa waxay soo bandhigeen golaha deegaanka ee degmada Qardho waxyaabihii uu qabsomay inta xilka hayeen iyo waxyaabaha ay haatan rabaan inay qabtaan inta xilka uga harsan ugu horeyntii ayaa waxa halkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan Dheere gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo mid ka mid ah nabadoonada goobjooga ka ahaa kalfadhiga maanta xildhibaanada u furmay waxayna dhammaantood u mahadceliyeen golaha deegaanka degmada Qardho mudane wasiir iyo mudane wasiirayaal aad baa ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina runtii intii golahan hadir jiray kalfadhigana waxa weeye kalfadhigii 7-aad ay isugu yimaadaan 8-aad ay isugu yimaadaan ama kalfadhigii 18-aad inta ay jiraan inta ay jireen golaha deegaanka ee degmada Qardho 10 baa naga horeeyay insha Allah anagu waa kii 8-aad waxaan leenahay marka waxaan rajaynaynaa inuu halka ka sii socdo kalfadhigii 28-aad baynu halkan isugu nimi oo aan maleynayo in waxqabadkiisii iyo ay noo muujiyeen iyo meelaha ay wax ka soo qabteen iyo caqabadaha jira iyo sida ay wax u qabteen iyo waxyaalaha u qorsheysan kolley hadda waxa soo qabateen qabate waxyaalaha idin qorsheysana waxaan idinka rajaynaynaa inaad inta idin hartay ku dhameystiri doontaan saakana waxaan ugu hambalyeynaynaa kalfadhigoodan waxaan leenahay hambalyo waxaan kale uga mahadcelinaynaa intii ay hayeen xilka wixii ay qabteen oo u qabteen dadka halkan ay ku soo bandhigeen wax badan oo ayeen soo bandhigin oo anagu aan ognahay inay qabteen ay jiraan runtii waa uga mahadcelinaynaa waan u ducaynaynaa waxa leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro taa kadib waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Juba Cali Nuur waxa isaguna halka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dawladda Puntland Maxamed Damcad isaguna khudbad dheer soo jeediyay waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay golaha deegaanku 6 bilood ba mar bay fadhiistaan ujeeddada kalfadhigana wuxuu yahay in ay isla xisaabtamaan waxyaalaha la qabtay iyo waxa uu qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin iyo caqabadaha ka jira inay iska xog wareystaan 6 bilood ee shaqada socotay dabcan sidaan ognahay waxay ku shaqeeyaan golaha deegaanka waa sharciga dawladda hoose ee lambar 7 waxa halkan lagu soo bandhigay waxqabad ay soo bandhigeen golaha deegaanka iyo maayarka iyo dhammaan inta la shaqeysay ay ka shaqeeyeen waxyaalaha ay qabteen liis dheer ayay halkan noo soo bandhigeen waxaan maleynayaa qorshayaasha ugu waaweyn ee halkan ka muuqanaya waxna waa la fuliyay waxna ma aysan fulin aad iyo aad marka la fiiriyo waxqabadka halkan maanta la soo bandhigay aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno intii hadda degmooyinka golayaasha deegaanka meelaha ay ka jiraan ee Puntland aanu ka qayb galaynay kalfadhiyadooda ama waxqabadkooda la soo bandhigay inay qarna ka mid tahay meelaha ugu horeeya golayaasha meelaha ay ka jiraan waxaad ogtiin meelo badan oo ka mid ah inay soo daashisay isqabqabsi kalifa in la kala diro golaha deegaanka iyo maamulka degmada Qardho waxaanu wada ognahay inay arrintaa ka badbaadeen aad iyo aad baan marka ugu mahadcelinaynaa runtii odayaashii ka dambeeyay inay golayaashii kala duwanaa ee soo maray degmada Qardho ay u soo xulaan maamulka golaha deegaanka waxaan aad iyo aad xogo ugu helay
degmadaani inay ka mid tahay meelaha uu sida xoog leh u soo galo arintaas khamrad u soo gasho marka waa in laga shaqeeyo khadra wabari ciise CNN magaalada qardho